tobar muddo laba ciishaa uga socday kalluumaysatada yaryar ee magaalada berber iyo iskaashatada kalluumaysatada ayaa lagu soo gebagabeeyey hotel berber beach ee magaalada berber. Muddadii uu tobarkani socday ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha haysta kalluumaysatada yaryar iyo iskaashatada kalluumaysatada iyo weliba sidii loogu abuuri lahaa mashaariic horumarineed guud ahaanba kalluumaysatada. Waxaana tobarkani iska kaashaday berber economic forum dowladda hoose magaalada berber ILO MOI waxaana fulinayay ururka horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah. Waxa ugu horeyn munaasabadaasi hadalka ka soo jeediyay oo tobarkani bixinayay Shaabcaan Cabdullaahi Cilmi oo ka socday Berber Economic Forum. Sida kalumaysatadeeni si kalumaysatadii iyo kalumaysi kor loogu qaado si loo horu loogu mariyo marka kalumaysiga, waxaanu isla garanay inay jiraan shan caqabadood oo waaweyn oo haysata kalumaysatadii. Caqabada muxuu ahaayey maalgelinta, iyadoo aanay jirin maalgelin la siiyo kalumaysatada yaryar iyo kalumaysatada guud ahaan, in ay jiraan kaabayaashii ay u baahnaayeen kalumaysatadu ay u baahan yihiin in la horumariyo, in suuqgeynta iyo suuqa loo raadiyo marka kalumaysatadii, in aqoonta farsamada iyo technology-ga dadka kalumaysatada kor loo qaado, iyo in laga wacyigeliyo balwadaha iyo dabeecadaha in kor loo qaado oo qofka kalumaysatada noqdo qof kalumaysatada uu yeesho tayo wuxuu soo saarayaana markay tayeeshaan isla markaana uu la tartami karo kalluumada kale. Waxaa kaloo in ogaanay in kalluunka laga keeno magaalooyinka Soomaaliland Muqdisho kale uu ka jaban yahay kalluunka aan ugu soo saarno, taasina ay tahay caqabado haysata kalluumaysigii. Sidoo kale iyaguna waxaa tobarkani ka mahadceliyey oo ku hadlayay afka kalluumaysatada Cabdulle Iimaan iyo Maxamed Nuur oo ku hadlayay afka iskaashatada kalluumaysiga. Baan maxay ahaytay dhammaantiin baynu ugu mahadnaqayaa tobarkan iyo qaar kaleba insha Allah way noo iman doonaan waxyaabayn hugsanaynaana insha Allah. Nin waliba wuu gaari daayar baa tihiin qofku sare u soconayaa. Hamigaagu qofku wuxuu kalba hamigiisu yahay ayuunba ku tallaabsadaa. Hamigaagu haddaad kor u qaado Ilaahayna korbu kuu qaadayaade il qofku waa hamigu doonayay. Waxa weeye dhallinyaradaasi fadda marka la sheegayo shaqo walba way uga hadheen shaqadii loola jiray taariibta dhallinyarada arkaysaan badda iyana xoogooda xalaasha cunaan ayay uga hadheen. Tii loola jiray tuugo ama mukhadaraad waxay ka doorteen inay riqsiga xalaasha cunaan oo ay ka xalaasha ku noolaadaan qaar caruur ku dhaqaan qaar heerooda ka biiliyaan. Sidaa darteed waxa weeye in iyagana dowladda iyo cid waliba ay dhinac istaagto oo maanta wax lala qabto. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi iyaguna hadalla ka soo jeeday Jimcaale Cabdullaahi Jaamac agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose Berber Cabdullaahi oo ka socday wasaaradda horumarinta beeraha iyo kalluumaysiga. Mashruucani waa bilow u soconaya, ashkhaas uma daneynaya mashruucani, qof keli socona uma daneynayo, cid isku tagtay oo iskaashiya unbuu sii xoojinaya. Idinka waxaa la idinka rabaa inaad u dhaqaaqdaan sidaad iskaashi u samaysan lahaydeen. Shacabaan baa idinka caawinaya oo ururkii maxalliga dhaqaalaha ka socda dowladda hoose ay idinka caawinaysa. Berbera ciddad u tagtaana urur leba way idinka caawinaya. Idinkoo nimankan iska celinaya la idaarka doona markaa daalka aad yaa bayd markaa waxyaabaha sanadkan waxyaaba badan oo wasiirkan cusub aanu u gudbino miisaaniyadda la idin geliyey oo baahiyihiina ah waliba barafliyo ku jira balafliye barafkana ka cabanaysaan barafliye aanu idin gelin miisaaniyadda in barafliye wasaaraddu maamusho oo weliba mashaariic ahaan dowlad ahaan aanu maamulo waanu gudbinay. Yaa wixii kale ee soo baxa haddii wax qalloocdeen waxaa tabanaysaanba inaanu hagaajino wixii hore wixii dambe la bixinayo inaanu hagaajino ayaanu iska ballan qaadaynaa hadday wax kasta noqoto gaadiid noqoto wuxuu noqotaa dilma mubaarak nirig Star TV Berber.